saaxiibyaal soo dhawaada, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa furayaasha qalbiga gabadha iyo sida jacayl loogu abuuro. Gabadha abuurahan waa xasaasi, waxay jeceshahay galgacayl iyo shucuurta naxariista iyo koolkoolinta leh in ay u dubdhexaad u noqoto nolosheeda. Marka la eego xiriirka ay la yeelanayso ninka ay damac guurka leedahay, waxay markasta ay ku dadaashaa inuu noqdo mid galgacayl xooggan ku dhisan. Laakiin in ninku gabadha qalbigeeda u hanto waxay u baahan tahay furayaal dhowr ah oo weliba isticmaalkooda xirfad iyo caqli badan ay u baahan tahay. Waa arrinta aan maanta la wadaagi doono daawadayaasheena. Waxaanu ka soo xignay majalada caanka ah ee Sayidati oo ka faallooda arrimaha haweenka iyo guud ahaan qoyska. Furayaasha qalbiga gabadha: waxaa ugu horeeya dareen. Qalbiga haweenku waa sida ubaxa, markaa waxaa waajib ah in loola macaamilo si taxadir badan leh. Waxa ay markasta ay u baahan tahay jacayl iyo in la dareensiiyo daryeel iyo koolkoolin. Ninka doonaya in uu isjeclaysiiyo waa in uu tuso in jacaylkaasuku uu yahay ruux daryeel, xanaaneyn iyo sidoo kale koolkoolin ay ka heli kariso. Qodobka labaad waa isfahan. Qaylada iyo rabshadu gabadhu waxba uma soo kordhiyaan, dabeecadeedana waxba kama beddelaan. Isfaham ayaa ah furaha ugu muhiimsan ee nolol qoys oo guuleysta. Sida aweed, waxaa ninkasta waajib ku ah in uu fahmo waxay dhabaantii xaaskiisu ay doonayso iyo in uu si dabacsan oo ula macaamilo. Xoog la isku adeegsado iyo madax adeegu waxa ay sii huranayaan colaadda. Qodobka saddexaad waa danayn. Gabadhu sideeduba waxa ay jeceshahay ninka ay ka dareento in uu xaalkeeda iyo sidoo kale nolosheeduba ay muhiim u yihiin. Ninka qalbigeeda hantana waxa u muujiyaa si ay muhiim ugu tahay, waayo cadowga koowaad ee gabadhu waa wehel la'aan, cabsida iyo sidoo kale kalsooni darrada. Qalbigeedana arrimahaas ayaa burburiya. Ninka doonaya inuu gabadha hanto waxaa la gudboon in uu haasaawo ka farxiyo, tusana inuu yahay wehel garab taagan. Qodobka kale waa kalsooni. Ninku ha ku dadaalo in gabadha uu tuso in uu yahay qofka qalbigeeda ugu dhow. Ku dadaal in aad kalsooni ku abuurto oo iyada nolosheedu u dubdhexaad u tahay. Haddii aad aragto mushkilada haysata, tus in aad garab taagan tahay. Wixii aad la qaban kartana ha diyaar ula noqo. Ogow kalsoonidu in ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee jacaylka lagaga kasban karo qalbiga gabadha. Qodobka kale waa ilaalin. Gabadhu waxa ay nafsi ahaan ay dareentaa in ay u baahan tahay wehel ammaan ah. Tus inaad diyaar u tahay in dhinac kastaba adigu aad waardiyeynayso. Ka hor ixtiraam wehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale caruurtaada. Iska jir in cidi hortaada ay ku tiraahdo erey dhaawacaya shucuurteeda, waayo gabadhu waxay jeceshahay ninka ay u aragto in uu garab taagan yahay mar walba. Qodobka kale waa galgacayl. Inkasta oo uu dheeraado waqtiga guurka, haddana gabadhu kama weynaato jacaylka ay u qabto. In isagayda ay ka maqasho ereyga ah "waan ku jecelahay", ha gudbin in aad indhaheeda eegto oo aad kelmaddan aad ku siinid qaboojisid oo aad mar waliba afkaaga ay ka soo baxaan. Waxaa hubaala in ay dib qalbigeeda uu u furfuri doono, ruuxii firfircoonada iyo sidoo kale galgacaylkii dhalinyarnimada dib ugu aqbali doono. Taasna waxaa suuragal ah in gabadhu uu ka dhigo mid firfircoon oo had iyo jeer hadalkaaga u nugul. Qalbiga gabadhu waa sida ubaxa, laakiin isagu waa waraabkiisa. Waa galgacayl loo muujiyo, haddii uu waayana dhaqso ayuu u qaadmaa. Dhinaca kale, waxaa jira afar arrimood oo ay tahay ninka inuu fuliyo si qoyska uu u noqdo mid waara. Rag badan ayaa aaminsan in gabadha loo hantiya, in gabadha oo la hantiya ay bilow iyo sidoo kale dhammaad u tahay furayaasha guusha iyo sidoo kale waaridda nolosha qoysnimo. Marka ay sidaan ragga qaar ay u fikiraan, waxa aad moodaa in ay iska indhatirayaan xaqiiqda ah in guurku uu yahay heshiis laba dhinac ah oo ku dhisan wax isdhaafsi, iyo sidoo kale mid kasta oo ka mid a lamaanuhu uu leeyahay doonis iyo wax uu kan kale uu ka filanayo, taas oo haddii la helo wax badan ka qabanaysa in xiriirka qoyska uu noqdo mid waara. Khubarada cilmi nafsiga ee aad u daraaseeya xiriirka lamaanuhu waxay caddaynayaan in jidka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo badbaadada iyo sidoo kale guusha qoysnimadu ay tahay iyada oo daraf waliba kan kale uu ka fuliyo waxa uu dalbanayo iyo sidoo kale danaha uu leeyahay, iyo in aanu labada dhinac ninka iyo gabadha midkooda fulinin in isaga oo aan waxba dhaafsin uu kan kale
uqiimeeyo si aan macquul ahayn. Maanta waxaan daawadayaashan la wadaagi doonaa dhowr qodob oo qaar ka mid ah heleeriyaasha cilmiga bulshadu ay sheegeen haddii raggu ay fuliyaan inay fura u noqon doonaan guri nagi oo ay ku wada waaraan lamaanahan. Dareensi inaad tahay qof la jecel yahay waa dabeecad dumarka oo dhammi ay wadaagaan. Gabar kasta waxa ay doontaa inay dareento jacaylka loo qabo iyo sidoo kale ilaa heerka uu seegeeda uu galkacayl u hayo. Haddaba dhibtu waxa ay tahay in rag badani ay xitaa ay ku fashilmaan in ay fariin yar oo waan ku jecelahay u diraan xaasaskooda, laakiin waxaa mararka qaarkood ay ka go'an yihiin in ay diraan fariimo laga yaabo inay dhibaato u geystaan qalbiga haweeneeda. Iscafiska iyo sidoo kale dulqaadka. Sinaba kuma waari karo guri aan tiir looga dhigin iscafin iyo sidoo kale isu dulqaadasho dhex taala lamaanaha isqaba. Waxaa muhiim ah in ninku uu fahmo in aanu jirin bini'aadam dhammaystiran, xaaskiisuna ay tahay bini'aadan mar walibana ay u baahan tahay in laga warqabo isla markaana laga ilaaliyo waxyaabaha ka xanaajiya. Sheeko yaa saawe. Waxaa jirta in marka lamaanuhu muddo ay isqabaan ay ilaabaan habsheeku iyo sidoo kale haasaawo oo xiise lahaa oo horraantii uu midkood kan kale uu ku xusi jiray, waxaan la arkaa sheekooyinkooda oo noqday mid daal iyo niyajab un keena. Laakiin qatartir jirtaa waxa ay tahay in marka xaalku uu halkaa gaadho la filan karo burbur iyo sidoo kale nacayb soo dhexgala qoyskan. Ragga ayaa dhibaatadani inta badani ay ka timaadaa oo xilliga xaaska ay isku cusub yihiin, sheeko iyo sidoo kale haasaawo xiise badan bara hadhowna ka daala oo aan xiiseen xitaa inay si fiican ay ugu wada hadlaan arrimaha danta guud. Sidaa daraaddeed khubarada xiriirka bulshadu waxay kula talinayaan in ninku marka uu la fadhiyo xaaskiisa aanu ka sheekeen shaqada, xaaladda cimilada, dhacdooyinka siyaasiga iyo wixii lamida, balse ay xaaskiisu uu bilaabo sheeko iyo haasaawo ku saabsan xiriirkooda iyo gurigooda ama naftooda, iyo in mararka qaarkood uu xusuusiyo qisooyinkii xiisaha lahaa ee bilowgii xiriirkooda, sida in uu ugu sheekeeyo waayahoodii dhalinnimo iyo sidoo kale quruxdii badneed ee ay soo mareen. Iyada ayaa ka mudan rag badan ay caado u tahay in xaaska ay ugu sheekeeyaan shaqooyinkooda iyo sidoo kale duruufahooda shaqsiga ama hiwaayadahooda oo keliya. Tani waxa ay gabadha ay ku beertaa diiqad iyo sidoo kale in ay qaadato dareen ah in iyada ubadkeedu ay darajada labaad ka yihiin danaynta ninkeeda. Ninku waa in uu xaaskiisa iyo sidoo kale ubadkiisuba uu dareensiiyaa inay yihiin kuwa ugu muhiimsan fikirkiisa iyo sidoo kale danihiisaba.